waxaan halkan ka cadaynayaa shirkan jirayd waxaan ka cadaynayaa beesha ciise samaroon ee taalla somaliland oo ka mida beelaha habar cafaan inaan ka soo wareegnay xisbiga kulmiye oon ku soo wareegnay xisbiga bedelduunka ee wadani sida aawadeed waxaan rabnaa inaan daacadnimo cod si walba inaan halkaa shaqada ka sii anba qaadno aniga oo beeluhu ay yaallaan gargaara toorabore cali hayd xeegu bowrama intaa beelaha yaalla waxaan ka rabaa xafiis ah beesha bowrama laba xafiis oo beesha bowrama ah xafiis xeeguya xafiis muxuu ahaayeen cali hayd ah xafiis gargaara ah waan ka baxay wasalaamu allahuma salli calaa sayidina maxamed ilaahay sidii khayr ah inoo yeelo anigoo ah axmed jaamac ahaad axmed aar ka mid ah aqooyaha nadab beesha ciise samaroon iyo beelweynta habar cafaan waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay aqoon-yahanada cuqaasha waxgaradka beesha ciise samaroon oo ka mid ah beelweynta habar cafaan kadib markay arkeen kala daadsanaanta dulqaad la'aanta qofkii wax ah in la garab garayba arki jirnay lugta qabo oo kaarka ka gub ay ka dhammaan weyday beesha raggeedii waxgaradka ahaa ee toosin lahaa aanu aragnaynaan kuwa mas-uuliyaddii ahayn iyo mustaqbalka imidna ka talinay aan ahayn la shiray oo beelaha habar cafaan qaybo badan isugu jira oo ka mid yahay shiine oo aqoon-yahan iyo intaba isugu jira ganacsatan weyn xildhibaano golahadeenkauu ka mid yahay xasan karaama oo uu ka mid yahay aqoon-yahan rofesor xasan halas intaasoo aqoon-yahan halkan waxaa laysugu yimid in loo xaqiijiyo loo shaaciyo in xisbiga kulmiye raggii mas-uuliyiinta ka ahayd gobolkan awda inay ku guul daraysteen inay beeshii guud ee habacfaan iyo taan anugu kasoo jeeda ciise samaroon intaba ay mas-uuliyadeeda qaadaan waxaan aragnay sida ay howlaha u wadaan nimanka musharaxiinta ah ee ay ka mid cabdiraxmaan ciro ee xisbiga hogaamiya u ah iyo rofesor maxamed cali halkan waxaan ka cadaynaynaa inagoo beesha ciise samaroona inaan kasoo digaroganay xisbiga kulmiye una soo digaroganay xisbiga cadaaladda xisbiga wadani daryeelka bilaqabyaaladda dareen markaan ka aragnay weeye waxaan uga soo bedelanay xisbiga wadani xisbiga uga soo bedelanay kulmiye dareen aan ka aragnay yaa iyo bilaqabyaalad yaa yaa uga soo digabedelay marka waxaan halka cadaynaynaa inay na guddoobaan oo xisbigaasi waxaan u taaniyadeynayaa hore waxaan salaamayaa xusbiga wadani guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweyne cabdillaahi maxamed cabdillaahi cerro iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed cali waxaan halkan ka cadaynayaa in aanu ka soo digaroganay xusbiga kulmiye oonu in badan aanu taageero cod iyo cududba aanu ka tirsanayn kolkii aanu isku garan weynay sansaayaha sida uu wax u wado waxa aanu u soo guurnay oonu u soo digaroganay xusbiga isbeddel doonka ah ee wadani taasi oo aanu u aragnay in uu xusbiga wadani uu yahay xusbiga keliha ee dalka iyo dowladdaba hanan kara waxaanu u aragnay inuu yahay xusbi cadaalad iyo midnimo iyo sinaani ay ku dheehan tahay sidaa awgeed baan ugu soo biirnay oon ugu soo digaroganay xusbiga isbeddel doonka ah ee wadani ee ka hadashay halkan alxamdulilaah in badan baan ku soo jiray xusbiga
abkayna raadinayay iyagoo abkay ku jira xisbiga ee kulmiye. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkii aan arkay anigu inay igala qayb galeen, taa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo salaamayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cerro, waxaan salaamayaa ambaasador Maxamed Cali Cabdi oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen, waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani Abibakar Xuseen Miicaad, Professor Xasan, Professor Idris iyo Xildhibaan Xasan Karaabo. Waxaan salaamayaa dhammaan madashan aan fadhina shirka jiraa'id. Waxaan halkan ka caddaynayaa in beeshii Ciise Samaroon oo ahayd weliba codkii ugu weynaa ee dooranaya xisbiga wadani annagoo aw dadku iyo waqtiguba nagu yaryahay oo dadkanana aw naga yareeyey waqtigu oo aan ka nibiday oo iminka ay nagu sugayaan suuq, mujtamac ayagu wuxuu u heelayaa xisbiga wadani, mujtamac ayagu wuxuu u codaynayaa xisbiga wadani. Taa kitaab baa mar xataa ku marayna, alxamdulilah. Waxaan aaminsanahay xisbiga wadani inuu yahay xisbiga kaliya hadii maanta hanan kara hankii dowladnimo, xisbiga aan ku dheehnayn dagaal iyo fadqala launa ku dheehnayn, xisbiga u soo jeeda ummaddiisa ee daacadnimo iyo cadaaladi ku dheehan tahay inuu yahay xisbiga wadani. Anigoo anigu ka soo mid ahaa, maantana beeshaydii igala mid noqotay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhaweynaya beesha walaalkay ahaa ee Habar Yeesif ee iyaduna ka soo digan rogotay ee maanta nala joogta ee ka soo qayb gashay halkan kana hadlaysa shirka jaraa'idda, waan ku soo dhaweynayaa, waanan u mahadnaqayaa. Waxaan aad u taageeray markaa, waxaan xuduudda waxaan halkan ka salaamayaa beesha Ciise Samaroon ee soo abaabushay kulankan aan isugu midnay uguna mahadnaqaysa kuna taageeraysa xisbiga wadani. Anagu orka hore kulmiyaan ahayn, iminkana waxaan nahay wadani. Suldaanka sida uu ka dhawaajiyey aniga iyo isaga iyo horeyba waan ugu sii jiray wadan, Tulkeenna wuu inoogu wada yimid Xasanow, Habar Yeesif reer Ciisaba way ku dhan tahay, karaamadooday wataan, cuqaashooday leeyihiin. Anigoo ku hadlaya magaca suldaannimada Habar Yeesif, waxaan ku taageerayaa reer Ciiso wadalkeena leeyahay. Inagu haddaan reer Ciise Habar Yeesif Ilaahay Samaroon halkii baan fadhinaa, labadeenna waan iska xignaa inaan Samaroonka kale u talinoon kala joojino ilaana jooga oon halkeenii fadhinaa fiican. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca suldaanka iyo magaca beesha Habar Cabaan iyo magaca beesha Habar Yeesif ba ku hadlaya, reer Ciise iyo Yuusuf waa inay ka noqdaan xisbiyada halka aan marayn u noqotaay waa la yaqaanaa waxay tahay. Waxaan leeyahay marka xisbiga waxaan salaamayaa xisbiga aan soo galay ee isbedelgoonka ee wadani, madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaanta ku darayaa barofisorada iyo muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga oo xildhibaanada iyo aqoonyahanadaba waxaan ku salaamayaa salaanta qur-aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiil iyo hoo iyo taageerana waxaan la garab taagan nahay xisbiga. Dig waynu filayna muddaba, waynu soo eegaynay oo waan hal lahayn war curadkii Samaroon, Ciise Samaroon goor buu inuu imanayaa? Mar haddaad noo timaadeen curadkii Samaroon aad tihiin, annaguna ku inaga ereeraannahay, waxaan nagu soo dhaweynaa xisbiga isbeddeldoonka ee xisbiga wadani. Inaad maanta ka mid tihiin kuwii hore u soo joogay aasaasay iyo ku idinkoo maanta soo galayna aad xuquuq tihiin, uguna imanaysaan cadaalad iyo sinaan. Halkan waxaa idinka ballan qaadayaa inaan loolanay Suldaan Xasan nafsiyey ayaa idin hor jooga oo Suldaan Xasan soo kaxaysta. Waxaad lee ku leedihiin xisbiga Suldaan Xasan baa idinku soo dhiibaynaa. Ma oran maayo oo xisbi oran maayo
قف كستوي صوب صورة أيوم ما أحد يسمع ويمر يا وحي ودون أيوم يوحي الله قبل كرو يوحي الله تلم تلم على السكر ما وقع قدر يا حسب قال ما هي حسب السلاطين يا عاقل له أيوم تريان ده كمسؤولية كي هنا أي عاقل له هو خصمان يا سلاطين تا هو خصمان غير كي نكان شير جناه وقبو إلى إن تاجر سي وقبو أو خصمه dulka la haysto ee la ka hortaynayaan rakoor fadhiyaan ee la wuxuu banaaneey war xisbiga banaane kaale xisbigeenu ku soo dhimanay aynu soo saaray aynu magaraysa maanta guushiisu ay dhawdahay hawlaha habeenay ka dhiman kaale igasta habeenow dhaw ay buuxaan oo magaraysa xubbeeleen ugu qabiil ay buuxaan haddana ee san wax ka markaa markacaya in ay beesha ciisa samaroon aynu inta ku dhawayn markaanu arri habeen dambe habeenka hadda isniinta inay hoteeladii oo dhan buuxaan waxaan ka ahayn hoteelada shaqada ka sii karayna ayaanu door bidnay inaanu maxaydey magaalada hadoorka beesha maxayda ciisa samaro halkan ay ku qabtaan shir jaraa'id bulshadana u sheeg ka soo jeedeena ay u sheegaan inay ka soo deegroteen xisbiga kulmiye kuna soo biireen xisbiga wadani aad iyo aad baad u mahadsantihiin annaguna waa idin soo dhaweynaynaa waxaa idinku soo dhaweynaa xisbiga wadani hawl baa inoo taalla waynu kala baxaynaa mee deegaanada ka soo jeednaan u kala baxaynaa xisbiga codkiisa inoo ballana iyo xisbiga iyo inaan guusha xisbiga inoo ballana